degmada buurna kabay ka tirsan gobolka Bay waxaa ka jira biyo la'aan aad u daran ma jirto eel biyaha laga dhaansado oo ku yaala magaalada dadka deegaanka waxay dhaansan jireen bal biyadu ku yaalo xereeraha magaalada saameynta ugu badan ee biyo la'aanta waxaa si xoogan looga dareemayay guud ahaan magaalada iyo tuulooyinka ku heeran gudoomiyaha degmada buurka maxamed ibraahim nur one time ayaa mid u wareysinaya dadka deegaanka si uu wax uga ogaado dhibaatada biyo la'aanta ka jirta degmada buurhakaba mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo aan la kulmay ayaa waxa uu iiga waramay saameynta biyo la'aanta ku yeelatay ahweyne ka dhaansanaysa xaraaga goob biyu ay fadhiistaan ayaa waxaa iiga warantay saameynta ku reebtay biyo la'aanta gudoomiyaha degmada buurhakaba maxamed ibraahim nur one time ayaa waxa uu baaq u diray qurbo joogta iyo xildhibaanada kasoo jeeda koonfur galbeed in ay eelriig u qodaan shacabka mudane madaxweynaha koonfur galbeed ayaa baaqantaa baaqaasoo ka aadan araga hayta dhibaatada geega degmada buurhakaba haysata meelunada suruna geega meeli warti onetow biyogii umadi waraaba siiwo warti oo gurti hadda nama bilood oo biilaang ah nasiib dalo geega eelko yar yaa inta ka dhahayaal wali haafadan la aragaay oo magaalada geeskan ah eelka sa waraabahayaan oo haysata sidaasaan aragaytan si muuqato geega shacabkii mayna ansanahayana war onetow hataa eeyo hataan waraabu korna iyo waraabahayaan sidaasaan aragaytan hadda meelo biyolo ka dhaami nima yahow ilaahay ku obsada hanti ilaahay siinsi qofu kalena aamanka reebna qof walba inay ku tusaale qaado iyo hantidanasi warseenka la xisaabtame aakhir warseenka la xisaabtame dhibaatadan buurakaba yaal ilaahay ka daado kora haddii isaga aman ganacsatadiya ka qaado karto maadilahay wal kala mudajaalada iska dhaafo haddii walyar contribution iska aruuriyaan goboladan kale wal hormarsiyahay maylo ka hormarsiyahaye ganacsatadiya contribution iska aruuriyahayaan eelala qodahayaan eelalkii markii qodan may soo biyahayaana deegaanadiya deersiyahayaan degmadan hadda geega haddin karta 3,000-4,000 guri ka dhisanta haddii guri walba tuman la geli laga hadda maalintii fuusta 8,000-7,000 fuusta biyaha ku shubahay haddii qofunki yar geega beli $10 lay guri walba laka qaada nimankii ganacsatadana hoolo iyo gilyan hangnagadaas bilaashruudahanka nagadaas deegaankan dhabaataysanya dhibaatada ilaahay noo qaado kora halan ku hoy habarta nyaanyada gadaas habarta rootiga gadaas kangornyoga gadaw onkaha war degmadan baabaasada degmo oo taariikhi oo qadiimi ah xildhibaanada dowladda dhehe maysan ka fadhiyana isagna horumarka degmadan meelo geeg la haseenka doorayanto mayba la deeri doonaa hob ilaahay biina waa ahay hadda geega ummadan isan hoo hadda geeg balasa seenka baahnayna kaala haytan mara seenba anbaahada doontaan geeg hadiyo seenbaa laakiin isan mara anbaahada doontaan markaas waa haddii waddanka ilaahay nabadgelin ka dhiya lan walba deegaan shay oo xilfadow deegaanka ka kooya hadda geeg ma arag haytan laakiin mara arago doontaan Ali Aadan Mursal Star TV Buurhakaba.